madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa waxa uu kula hadlay boqolaal arday ka qalin jibisay jaamacadda Puntland University ee ku taalla magaalada Garoowe, isagoo dhinacyo badan ka hadlay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin, waana ka mahadnaqaynaa martiqaadka xafladda qalinjabinta quruxda badan. Waana ku mahadsan yihiin intii soo abaabushay. Waan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan suugaanta quruxda badan ay dhalinyaratinu ay ku cabireen muhiimadda waxbarashada iyo wanaagga dhulka hooyo. Aad iyo aad umahadsanyahay. Si gaar ah BSU waa ugu mahadnaqayaa oo mar walba runtii garab taagan dowladda iyo shacabiga reer Puntlandba soo dhaweynta iyo inay nagu martiqaadaan jaamacaddooda iyo howlashooda. Adigana aad iyo aad ugu mahadsanyahay. Haddee wax badan baa gambool oo wanaaga laga sheegay, marka hadda naftayga waxaan isiri amaad gambool isoo qorta hadda isha soo saarta. Haddii Oxford waxba tiri weyday, hadda kuwa ka soo baxan waxaa matariyaa meela taha. Marka gambool baa lasugu imaanay insha Allah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa idin bogaadinayaa runtii. Wax sahlan maaha qofku inuu 12 sano oo juhdi aweeye oo 12 sano shaqo adaga inaad subax walba ka lahdo, inaad habeen walba homework ka shaqeyso, inaad imtixaan walwal badan mar walba gasho, intaa inaad u adkaysan tahay wax weyn weyn oo waxaan sahlanay. Haddana waxaan isleeyahay haddaa bilowday, intii hore waxay ahayd barbaarin waxbarashadii, wasaaradda waxbarashada iyo barbaarin, intii hore barbaarin bay waxbarashadii dhabtaa. Haddaan rabaa inaad gasho, macnaheedu ma aha qof walbaaba inuu jaamacad aadayo, sideedana qof walbaaba uma sanbara inuu jaamacad galo. Laakiin waxaan ka hadlayaa furihii waxbarashada: kii jaamacad aadi lahaa, kii shaqo aadi lahaa, kii maxaa la yidhaahdaa isagoo iska u shaqaysan lahaa, hadda ayaa noloshii dhabta ahayd ama waxbarasho ha noqotay ama shaqo ha noqoto ama si kale ha noqotay, hadda idin bilaaba runtii saas wey. Waxaan rabaa marka runtii inaan bogaadiyo macalimiintii iyo maamulka dugsiga Gambool iyo meel kastay joogaanba macalimiinta iyo maamulayaasha iyo wasaaraduba shaqada fiican ay qabteen. Quruxba idinka muuqata, wanaag baa idinka muuqata, aad u tiro badan runtii, oo cidda aragta aad u farxad gelinaysa. Waxaase buddhige u ah oo lafdhabar u ahaa waxbarashadiina waa waalidkii, oo ayana mahad gaara leh sababtoo ah waxaan iska dareemi karaa nolosha maanta Soomaaliya ka jirta, xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya maanta ka jirta, dhib badan iyagoo qaba inay haddana wax walba ka horumariyeen, in aad dad noqotaan, inaad barbaartaan, inaad dhaqan wanaagsan iyo asluub wanaagsan iyo islaamnimo iyo wanaag inteedu ku barbaariyeen.